calankaa tawxiidku ku xadan yahay ayaa ah calanka jiri doona ee baaqiga noqon doona britole waxay muujinaysaa jiritaankiina dal ahaaneed iyo dad ahaaneed bay muujinaysaa oqolama tihidin qabiil lama tihidin waxaad tihiin reer somalilan baad tihiin bari iyo galbeed meel kastoo joogtaan waxaan doonayaa maanta inaan hambalyada la wadaago omay anu gu soo aadan maalinta birriya inshaa allahu tacaalaa oan hambalyo u diro dhammaan ummadda reer somalilan ooy ugu horreeyaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan iyo dhammaan bulshada kale ee somalilan meel kastoo ay joogaan waxaan ilaahay ka baryayaa sanado badan oo kale siddeed iyo toban may iyo maalmo badan oo kaleoo kheyrle inuu ilaahayna gaarhsiiyo warwaaqo nabad iyo horumar iyo somalilan oo hore u socotaa bulshadeeda wada jirtaa inuu ilaahay sannado badan inugu gaadhsiiyo labiyo soddon sannadood ayaa laga joogaa markii somalilan ummaddeedu ay dib ula soo noqdeen dowladnimadoodii shantii may ninteen ninty one shirkii burco waxaan marlabaad hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayaa ummadda reer somalilan dhallinyarada rag iyo dumarba waxaan leeyahay kuciida sideediyo tobanka may nabad iyo barwaaqo dhallinyarada waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo in maanta sideediyo tobanka may aynu xusayno inaanay ku imanin dhayaldhayal iyo ciyaar waa dhaxal aynooga tegeen dadkeennii waa maalin qiimo weyn kule bulshadeenna iyo jiritaankeenna nafo badan ayaa loo huray si dalkani halkan uuusoo gaadrho markaa dhallinyaraduwa inay taa agsoonaadaan dadkii tacabka u bixiyey dadkii u dhintay dadkii xabaasha u galay iyo dadkii badnaa ee dimuqraadiyaddeeda iyo jiritaankeedaba wakhtiga ku bixiyey inay xusuusnaadaan ay una duceeyaan intii dhimatay waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer somalilan gaar ahaan anigoo ku matelayaa xisbiga cadaaladdaiyo daryeelka ee wacid waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer somalilan in aynu farxad ku dabaaldegno inaynu nabad ku dabaal degno inagoo dalkeennii joogna in aanay ku imanin si ciyaar ciyaar ah waxayna gaga baxay taca badan waxayna ku weynay dhafo badan waxaynu anay ku timi rabitaan iyo talawadaagumadda reer somalilandah dhallinyaradu waa inay sidaa ogaadaan xisbiga uucid mar kasta wuxuu u taagan yahay farriintiisuna ay tahay inay nabadda ilaalino qarannimadeena ilaashanno midnimadeena ilaashanno innago oo si weyn u xusayno maalinta qarannimadeenna aynu la soo noqonnay iyo dowladnimadeenna dhallinyarada reer somalilan waxaan u sheegayaa inay maalinba maal taagan tahay somalilan halkii laga soo qaaday taarikhdeedii inayn dibu xusuustaan dib u akhriyaan dadkii badnaa ee naftoodii ku waayay si ay somalilan halkaa usoo gaarhsiiyaan ay mar kasta u duceeyaan oo xusuusnaadaan maantana ay tahay maalintoodii sidii dalkan halkan looga sii dhaqaajin lahaa ragbaragba waa ku raggeed adduunkayna eegaya jaarkaayna eegaya afrikaayna eegaysaa maanta waa maalintii dhallinyarada dimuqraadiyadda sidii loo horumarin lahaa sidii dalkooda dalcaddaa maanta ay taagan tahay uga saari lahaayeen waxaan ugu baaqayaa in ay nabadda mar kastaba wax kasta ku horraysiyaan oo ilaaliyaan in ay somalilan noqoto waxa kaliyaata ee kaa dhexeeya ee ku fikirayaan sidii ay runtii meel u gaarhsiin lahaayeen somalilan iyo calankaas ayaa ah waxa jiraya mar walba kursiga iyo cidda mas-uuliyadda haysaa way iska tegeysaa laakiin waxa dhexalka aynu leenahay waa dalkeenna iyo iyo calankeena tawxiidku ku xardhan yahay inaynu taa ilaalino waxaan ugu <laughs> baaqayaa dhallinyarada reer somalilan in ay maalinta biriya si weyn ay ugu dabaal degaan una muujiyeen adduunyada inay yihiin muxuu ahaaye dareenkooda iyo dowladnimadooda siday u rabaan iyo dalkooda siday u ilaashanayaan inay nabadda ilaaliyaan inay ka dheeraadaan wax kasta oo diinteenna iyo anshaxeynna suuban ka hor imanaya farriintaasaan u dirayaa waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada reer sool inta badan asxaabta ka nahay uon leeyahay nabadda ayaa ah waxaa keliyaa taa muxuu ahaayee nabaddaa naas la nuugo leh nabaddaa horumar lagu gaarhaa nabaddaa barwaaqo leh inay nabadda ilaashadaan taasaan dhallinyaradaana ugu baaqayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa sanadkan iyo sanado badan oo kalaba inuu khayr iyo barwaaqayn ugu gaarhsiiyo waxaan ku soo gabagabeynayaa oon hambalyadeeda ku soo xidrayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan oon doonayo inaan u duceeyo hambalyo aan u diro runtii siday dalkooda iyo dadkooda ay heeganka ugu yihiin ay nabadda ugu sugayaan ay xuduudahooda u sugayaan inuu ilaahay la garab galo calankaa towxiidku ku xardan yahay ayaa ah calanka jiri doona ee baaqiga noqon doona

qabiil lama tihidin waxaad tihiin reer somalilan baad tihiin beri iyo galbeed meel kastoo joogtaan inaad saaa gacmaha isu qabsataan ayaa beritoole munaasibinagu ah in shaa allahu tacaalaa waxaan leeyahay hab itinsmay dhammaan ummadda reer somalilan rag iyo dumar dhalyar iyo carruur iyo muxuu ahaayey qof kasta oo reer somalilan ah oo dalka dibaddiisa jooga